waxaan ka cabsoonaa labada axmaq cunugan boon balaha og ee Trump oo half and half handicap dagaal ay ogaan inaan markaati ka noqono adduunka. Cunugan wuxuu isleeyahay boon balaha og maalin walba sidii aabaha iyo awooga ragnimo isgeli. Waxaan ka cabsoonaa inuu nagu soo tuuro gantaal. Trump intuu isleeyahay hadalkaada hala maqla madaxweyne hataa ilaan waa caaqi maaqan wax doortee inuu cunugan boon balaha u eg inuu nagu diro. Tan iigu daran Soomaaliya waxa waaye cunugan boon balaha u eg wuxuu yidhi laba meelaa targetkayga ah waa Washington DC iyo Minnesota. Maaqan anigu wuxuu nagu damcay haddaa markay ahayd 4 wallaahi waxaa qiiliyay wishki oo colaada waa Starbucks jooga. Labadii gruub haweeyii daarad banaanka usoo baxeen. Daaradku waxay dhaheen hoogaa ma dhabbaa, haweeyiina waxay dhaheen eebaagoo bariga muf iyo muf waay way baanteen aan umalayna. Marka cunugan boombalaha u eg waxaan ka cabsoonayaa madheer Minnesota-y wariyeenana waa taqaaneen waa wada alwaax iyo safiito inuu nagu soo tuuro markaana Virginia inaan u guurno wax ka fiican ma jiraan. Peace.